waxaan joognaa gudaha tikada magaalada Boosaaso ee side key shaqadu ka socotay expansion ka 150 ka ah ee waxa halkan nagu la sugan ee maamulka tikada ee dhanka custom ka iyo taliyaha ciidanka iyo dhamaan waxa weeye ee qaybta operation ka iyo project waxa weeye coordinator ka oo ah Fadil oo ah runtii operation manager ki shaqadan waday ee waxaan ku faraxsanahay maanta inaannu mar labaad isugu soo noqono sida aanu ku balansanayn ee dhagax dhigi tikada oo ah 25kii bishii koowaad ee 2022 in maanta 2023 in maanta maaratay ballantu siday ahayd oo xukuumadu hoggaaminayo madaxweyne Sii Cabdullaahi Dani aanu ballan qaadnay in ay dhamaanayso muddo sanad gudihiisa maanta waad aragtaan alxamdulillaah rabbil caalamiin waxaanu dah furaynaa oo aanu 18kii bishii koowaad 2024 aanu maanta mar labaad dah furaynaa xafaaradii dareejinkii tikada oo qoditaankii jannalka maadaama la gabagabeeyay 150kii ugu horreeyay wajiga koowaad ahaa waxaan kaloo rajaynaynaa insha allahu inaannu bilowno wajigii labaad oo 350 mitir ah oo dhanka xeebta master plankii ballaarinta tikaduna sida ku calaamadsan oo aanu ku dhejin doono boor tikada horteeda ah sida ballantu ahayd waxaanu rajaynaynaa insha allahu inaannu guda galno furitaanka wajiga koowaad oo 150kan mitir aad aragtaan sida ballantu ahayd waxyaabo fara badan oo shuruucda tikada waxyaabo badan baa iska bedeli doona tikadu waxay u shaqeyn doontaa heer caalami sida standardka tikadaha caalamka ay u shaqeeyaan ganacsatadii aanu ka wada fariisanay bilowgii shaqadan tikada waxna kala dega waxna ka rara ballantayadu waxay ahayd insha allahu markaan dhameyno wajiga koowaad inaannu isu nimaano shuruucda tikada lagu dabakhayana inay nala arkaan in aanu standardka tikadaha caalamka ay la mid noqoto tikada Boosaaso ay dabakhaan xukuumaduna ay garwadeen ugu tahay oo hormood ugu noqonayso insha allah hadii ilaahay yiraahdo waxaan kaloo ilaahay mahadiisa inta tikadu dhismuhu ka socday oo ballaarintu ay ka socotay in iyaduna ay rarkii iyo dejintii tikadu aysan waxba iska dhimin ay laba jibaarantay waxa kaloo ilaahay mahadiisa inta tikadani ay shaqaynaysay in la xuso inaan wax maaratay tikadani dhanka sugidda ammaanada iyo amniga inaan wax dhibaato ah oo tikadani micnaheeda ka soo noqday aysan jirin wax lagu xaday baan jirin crime ka dhacay oo maaratay weyn baan jirin runtii waa ilaahay mahadi wax ilaahay loogu xamdi noqo weeye waajibaadka shaqo ee institutionada tikada ka howlgala mid walba dhinaciisa wuxuu isu u taagnaa si maaratay laba jibaaran ayuu u shaqeynahayay waxaanu guntiga dhiisha isaga dhignay dhismihii tikada wajiga koowaad inaysan saameyn dejinta iyo rarka tikadan maadaama ay tahay tikada isticmaalaan dhammaan geeska afrika gaar ahaan waxa weeye central soomaaliya iyo etoobiya intuba waa ilaahay mahadiis waxaan maanta mar labaad ugu bishaaraynayaa ummadda reer puntland in xukuumaddii abaalkii ballanqaadkii mataqaanaa madaxweyne Sii Cabdullaahi Dani abaalkeedina ay gudeen waxa weeye reer Boosaaso iyo reer puntland iyo reer bari intuba waxaa ilaahay mahadiisa in madaxweynaha loo cusbooneysiiyey shan sano cusub si tikada wajiga saddexaad wajiga labaad oo 350 mitir ah ay u hirgasho waa ilaahay mahadiis waxa weeye abaal nin galaa waxa weeye waa ogyahay oo runtii ummaddan waxa weeye sida ay u shaqeysay oo isu garab taagtay xukuumadda hadda jirta waxa ku cad in miradhalkii shaqada xukuumaddani ay tahay mid waafi ah oo ay ummaddu maqsuud ka tahay magaalada Boosaaso mashruucan keliya kama socdo oo waad ogtihiin mashruucii korontada kii biyaha eerboorka ballaarintiisii oo casriya waa ilaahay xamdigiis weeye maanta nasriga waxa weeye magaalada Boosaaso gaar ahaan tikadan muddo ayaa dadku waxay lahaayeen laguma celin wixii ay abaal u lahayd maanta se waxaa hormood u noqday madaxweyne Sii Cabdullaahi Dani aad iyo aad baan ugu faraxsannahay waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad ba inaan ummadda reer puntland ugu bishaareeyo in maanta aanu dah furayno xafaaraddii qodistii tikada oo baahi weyn ay u qabeen ganacsatadu waxaan rajaynaynaa insha allahu in terminal containeriskii iyo qalabki waaweyn oo dhan ay tikadu imaan karaan oo mataqaanaa ay insha allahu markaanu dah furo aad iyo aad ba u mahadsantihiin.